ومركز الدحاد اللوم جعاب حلك قدوميها قبل كشبيلة هوسة إبراهيم آذن علي نجح وحوك الشقي قبل كشبيلة هوسة ويكجرتي مرحلة ذلك وحق منك إيه مامولك وحاد موجسين دال آد وحوك بدن وحاد قدتين واجبات ودنيات أي كجرته واجبات دينية وعن رواينا سجارة aan idin kugu dhiirigeliyo inaad joogteysaan aad daaintaanood sii wadaan inaan kooxahan adowga ah ee Al-Shabaab aad sii bacsataan ee aad dabagal ku sameysaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee nawaaxigaana laga ciribtiro oo hadii aan la idmo ee annaga maamulka gobolka ahaan iyo kan degmadaba waxaan diyaar u nahay ciidankeena inaan garab siino ee har iyo habeen sanadihii isbedbedelay xukuumadda Shabeelle Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax wuxuu ka shaqeeyay dib u heshiisiinta qabaa'ilada degan gobolka oo ay ugu weyneyd magaalooyinka marka iyo walaweyn xaqiijinta amaanka xoreynta degmooyin iyo deegaano hore ay xukumeen Shabaab hirgelinta in maamulka gobolku yeesho xafiis uu si buuxda ugu shaqeeyo hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadaadada furista wadooyin xirnaa dhismaha xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulada degmooyinka saldhigyada booliska MCHK iyo daadejinta nidaamka maamulka qodista kanaalo ay ku biirsadeen bulshada sar u qaadista aqoonta maamulada shaqaabuurka dhalinyarada iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiig iyo waqtiba ku bixiyay in mashaariicdan laga fuliyo degmada aw dheegle oo dhib weyn ay runtii dowladda ay ka soo martay shacabkii maamulkaba waxaan rabaa inaan kula dardaarmo shacabka reer aw dheegle maadaama sanado fara badan nolol mugdi aad ku jirteen oo maanta aad haysataan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiiggoodii waqtigooda inay idinku bixiyaan maamul degmo diyaar u ah in habeen iyo maalin ay idin adeegaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hoggaamiyo madaxweyne Cabdiciis oo diyaar u ah inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed ee Shabeelle Hoose ku nool taasoo ahayd in shabaabna laga dulqaado adeegyadii dawligana fadhigooda loogu keeno gobolka Shabeelle Hoose wuxuu ka mid yahay gobolada wax soo saarka leh iyadoo gudoomiye Najax uu ahaa dhiirgeliyaha wax soo saarayaasha gobolka soo noqoshada gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose ayaa ka dhigan dib u habeyn uu ku sameyn doono shaqooyinka gobolka iyadoo wax garabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay munaasabadda lagu dhaarinayay gudoomiyaha kadib magacaabista ayuu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiya badan uu guto waajibkiisa shaqo xilku waa meerko waa wareeg maalinba nin baa qabanayo laakiin qof kasta maalinku qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu ka sii wado oo meel fiican geeyo maalinba uu wax ku daro marka alxamdulillaah mar saddexaad hadduu ilaahay ku waafajiyey inaan gudoomiyihii gobolka noqoto marka horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin isbedelkaa muhiim ahaa haddana waxaan aaminsanahay inaad sida ay tahay inaad uga soo baxday dhinac amni dhaqaale horumar mashaariic intaba inay siday tahay oga soo baxay insha Allah.